انجلش كي عربيكا وزاردها يهاي دها الدولة دا وحلو سميي اكونو برا انترنت وكوها الله افكا عربية اتا وحا شرتي و ابي احمد رئيس الوزارة ايتوبيا وكبوه ريي دادك ودن كيسا اينا اي برطان افكا عربيكا سيدوك الوحا شرتي مر ايتوبيا اي عطاة اينا اي كبيرتو اوركا شامعات دا عربتا. دي, دي دلبكاس dalabkaas oo ahaa mid ay gadaal ka riixaysay dowladda imaaraadka carabta sida xoguhu sheegayaan sababta y ay itoobiyaanku xoogga u saarayaan carabiga waxay ku salaysan tahay cilaaqaadka itoobiya iyo khaliijka oo kordhay caabinta warbaahinta masar iyo itoobiya oo fahantay in danaheeda istaraatiijiyeed ay ku xiran yihiin badda cas iyo dunida carabta iyo qowmiyadda orommada oo leh saqaafo carbeed oo ka dhalatay in dad badan oo iyaga ah ay wax ku soo barteen ama ay ku soo noolaadeen dalalka carabta waxaa intaas dheer in orommadu ay u badan yihiin muslimiin oo ay muddo dheer xiriir la lahaayeen carabta iyo dunida islaamka haddaba waxa ayaan daraa inaanay jirin warbaahin soomaaliyeed oo ku hadasha afka carabiga keliya marka laga reebo dhowr wabseed oo wax ku qora afka carabiga اسكدا حرم مقار لولي هاي اي ورباهين تي دولاد دا حي صوماليا ماله قيب انجليش اي عربي محاي تهاي سواب تلو سمين واي مداد كي صوماليا دي اقوان تقولها ايا لو واي مساد دوني تان ايا نشرين حتا هاد دي لو واي ورباهين صوماليا محا لو واي صوماليا دو كوها دا شافف كقلاد كارهان عربي جي انجليش كا meeye boqolaalkii kun ee soomaalida ahaa ee wax ku soo bartay ama ku soo nooladay dalalka carabta maxay tahay sababta orommadu u yeelatay warbaahin xooggan oo carabi ah oo loo waayay mid soomaaliyaed oo u dhiganta tooda ama gudbisa farriimaheenna dadka soomaaliyeed waxay u badan yihiin bodkasts laakiin waxaa lagu soo gudbiyaa wax laga yaqiiqsoodo oo macnodarra ah ma jiraan xarumo warbaahineed oo soo gudbiya شو وحوت ريا دالك ايا دادك حيليغان اذيك ليه ساقافة عربيد وحا كران قار كامي ذا؟ براها بلشادا قالها عن يوتيوب يسوي اي سو يكو قد بين كران وحا كاتر جميا عرق تيدا وما باهنيد كي بدلي براها بلشادا اي سمين كاسا كرتا تي في نين كان وحلي ياسين احمد waxa uu madax ka yahay macadka itoobiya ee diblomaasiyadda dadweynaha waa nin oromo ah oo deggan dalka swiden oo si weyn ugu ololeeya taliska abiya axmed iyo qorshayaashiisa guracan ee itoobiya waxaan dhegaystay waraysigiisan laga qaaday oo uu si xirfad leh oo habfeker istaraatiiji ah ugu soo bandhigay danaha iyo damacyada itoobiya hadalkiisu wuxuu u badan yahay been iyo marin habaabin iyo buumbuunin iyo wax aan jirin laakiin anigu kuma ceebsanaya taas oo waa sidii la rabay inuu u hadlo qof walba oo ka shaqaynaya danaha dalkiisa iyo dadkiisa ninkan dalkeenna duulaanka ku ah beentiisa iyo buumbuunintiisa waxaa jira warbaahin soomaaliyeed oo la dhacsan oo inta ay soo tarjumaan wararkiisa iyo waraysiyadiisa af soomaali ku soo qora sida warbaahintan soomaaliyeed oo kale sida idiin muuqata waxay ciwaan uga dhigeen macadka diblomaasiyadda itoobiya e b d i oo ka hadlay ahmiyadda heshiiskii itoobiya iyo somalilan nimankan qabsaday xukunka itoobiya ee orommadu waxa ay muddo dheer ku soo jireen gumaysi iyo cadaadis hadda waxa ay heleen fursad aan weligood soo marin sidaa awgeed وحيث دونيا إلى يكفى يعني ان يستنوا اي بدلان خريدتها دا وحيث ارهان انه يقاتل الى صوماليا دي دولة ديجانكا يحتاح بها يوليبا للكتشمهورية دو حرطة يا صوماليا سيدا ايه افكره يان ايه يقوو يا انه صوماليا هان افكره انو رونتي آد ايه اوكا لفقهين وذات صوماليا وكاخد بين مساجد ايه مالين دو يتكهل ليه ان مسلمين تا ايه اي كب دان يهين تضباطا بقل كيبا وهديا اسكاش سومالي دا يمسلمين تا ايتوبيا اي يغو اتلن ايان قبل كا جيس كا افريكا فالله اضو كوبان واي كم مقطع عرو ايان دول ساري هذا الكيسة ووحن دا دفعي اي اراك تي دا قابان هبابين ايو شعب كا سومالي يدحلقن وحنش ايقين دمع ايتوبيا اوكو سالي ساني ايهي دانا استراتيكي يد و اتهديدات ديدت كي توب أي هل مالين مسلمين وذات كاسو ماليد وحان آنو المسلمين إن أيهين هرموت كوا دولان كا إيه قردرها دا إتوبية إيه كدن كا آه سوماليا قرال كان إن آن إن دا سوماليا إيه شعب كا أي قبين كالين تودي دفاع عدل كا هان naca warbaahinta xilligan casriga ah oo wax la samayn karo oo laga gaabiyey dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxaan leeyahay meesha aan ka kacno oo qof walba kaalintiisa ha qaato waxaa loo baahan yahay weriyaal aqoon leh iyo warbaahino ku hadla luqado qalaad oo gudbiyo fariinta soomaaliya wadaadka soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu kaalintiisa qaato uu bulshada wacyigeliyo oo u sheego muhiimadda ay leedahay midnimada iyo difaaca dalka odayaasha qabiilka siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada soomaaliyeed waa inay qaataan kaalintooda waxyaabaha hoose aada isku haysataan runtii wax macno a ma keenayaan jiritaankeenna iyo mustaqbalka jiilka soomaaliyeed ayaa xilligan duulaan lagu yahay oo khatar ku jirta waraysigan laga qaaday madaxa macadka itoobiya haddii aad doonayso inaad daawato ngawarysigaas وحان إذين دوغا قيبتا كومنتيسكا وليبا كومنتيكا كوواد أيام بين ساري ساحب بيال إذين كونا فكر كينا أرين تنكو سابسن نلاو ذاقا حدين معقول نوكو تو أفكاريهين دا وربحين غارة أيان كو سو قادن دونا حدي أبيد مو.